أحمد عبد الله حسن وويل الليرة أو أرجع نافك أو حوك بحي مجلة مقدسه وحنا سفر كجار مجلة جلك عيو قبل كمدرج الصومالية وجد السعد الكيس وحبارسين وحوية ولا الكيس يسود كلا دير كيس أو جلك عيو كم إذا هادتك كنول أيه بنت لان وحوك حكنتي دلتو جشاء وحقيب كي تدل قف أو تضبطي بشان أي محكمة كتالا مجلة جلك عيو قبل كمدرج بنت لان حكم كاسي كردي waxa uu safarkan ku tilmaamay mid kamid kubi ugu halista badnaa ee uu galo sababtoo ah isagoo araga naafka ah magaalada Muqdisho ma jirin cid ka raacday galkacay waxa uu sheegay inuu san aqoonin hal qof oo ku nool ama uga horeeyay sidaas oo kalena uu doonayo inuu la kulmo madaxda Puntland iyo sidaas oo kale madaxda Galmudugba oo ay dadkan deegaankooda laga qabtay sidoo uu sheegay isla markaana shacab reer Galmudug ay ahaayeen oo u weydiin doona sababta iyagoo go'aan ka gaari kara ama baari kara ay maamulka Puntland gacanta ugu dhigeen dad laga qabtay koofurta go'aan uga gaarayaan hadaba culaysyada uu wajahayo iyo rajada uu qabo ayaa caawa ka wareystay sil ee uma santaayadii dhigaysteeyasha barnaamijka aguraysi guud ahaan waxaan leeyahay habeen wanaagsan intaas kadib runtii safarkan wuxuu ahaa safar dani kubadda oo aad u aad waan iga bedelay safaradii hore ee gali jiray waana mid ka mid ah safaradii ugu harista badnaa ee aan wadooyinka waa kasta marka xageebaad ku toogtaa maxaana weeye qoshadu baxd qoshadu baxay waxa way fiilo waxa jira wiil ila dhashay oo dadiga weynay dowladkay ah yadeerkay abey la dhashay oo labadaba ugu xiran magaalada Gaaskacyo muddo 8 bilood sidaa feeso si xaq darro ah marka dareenkayga uu isii waayay macnaha ay sheegay in aan magaalada Muqdisho nabad ku sii joogo iyadoo dhibaato badan ay marayaan dadkii aan xiriir iyo qaraabada aan lahay weliba aan dhihi karo arigeyga qayb ka mid ah yaa la heystaa yey u xireen 8 bilood ma Puntland ma Galmudug misa magaalada qoyga ama galkacyo dhinacda koofur yaa weey maamulka ugu xiran yahay waxay u xiran yihiin Puntland maamulka Puntland oo dhankaas waxaa laga soo qabtay dhanka Galmudug wiilashii deganaay marka go'aan ma laga gaaro maxkamad la saaray misa bila maxkamad xiran muddo inta la yahay ayadoo 7 bilood ee wax dheer yahay maxkamad saaray bila maxkamadii si aan kala soo lahayn waxay ugu xukuntay xukun dil ah todobaadkii bishaan hadda socota ee July waaye marka adiga qof araga naafka ah baa tahay xamarad ka baxday magaalada Gaalkacyo kaaga horeeyay safarka yaa kugu weeliya xagee wax ka bilaabo marka tagta hag walaahi shiinu Soomaalidu waxay tiraahdaa geeridu mar bay nolosha laantaa marka dareenkii watay ayaa ka weynaa waxyaabaha yar ka dadku u muuqan karo ama su'aalaha yar ka dadku u dhiin karaan oo ah magaaladii ayaa kaaga horeeyay oo kale iyo sidee ula falgali kartaa magaaladaas oo aad ugu ligaa tagin waxyaabaha waxa ka weyn laakiin wax walba waxa ka weyn dareenkaas waxaan la ogaan karaa qof kasta oo ku nool macnaha dareenkaas oo muddada bilooyinka ah urtalada uu ku noqday way marka sidee wax kugu fudaadeen hadda magaalkaca joogtaa waa nabad tagtay yaa la kulantay ama meel ku dajiyay iga sheekay bal noloshaas okay waxaan rajaynayaa dowla ilaahdo kulamada xoogooda inaan diriyo qamisa dowla naftan oo dhaaf bilaabo laakiin si hor dhac hadda magaalada waxa ugu soo dhaweeyay rag saaxiibaday ah oo meesha markii hore aan ka filayn laakiin mar dambe aan ka helay ayagaana kaga mahadcelinayaa guud ahaan shacabka erg oo furnaana isoo dhaweeya oo mahadcelinaya anigu waddan san ka faa'iidaysanaan xaggee wax ka bilaabaysaa marka qorshahaygu muxuu yahay qorshahaygu koowaad wuxuu yahay maamulka laga soo qabtay macnaha qaybta laga soo qabtay ee Galmudug marka hore inaan arrintan aan u korgalo macnaha sababtii oo maxaa ku yidhahdaa inta looga qabtay oo xagga loogu gudbiyey iyo sababta maxaa ku yidhahdaa keeni karta in Puntland rag Galmudug ah ay xukumaan oo weliba ayagoo na dhankaas Puntland aan waxba iseeg aan ka geysanin oo sida hadda la sheegay eedeynta ugu badan ay sameeyeen ee dhanka Galmudug waaye xukunkaasna xag ahaan waxa uu leeyahay maxkamadda Galmudug sharciyadaas la sheegtay marka waxaa rajaynaya dowladda yiraahdo dhanka Galmudug inaan ka bilaabo kadibna aan u gudbo dhanka Puntland weliba sidoo jaalaskeenu ku faa'iidaysanayo waxaan rabaa maamulada labada dhinacba
in aan leeyu tikoorin macnaha naafnimada ama arag la'aanta ama aragga oo aan naafka ah dartiid inaan leeyu tikoorin laakiin la qiimeeyo dareenkaas kunaasnimo iyo waalidnimo ee ugu jira. Sidee ayay kugu fududaan doontaa waas leedahay la kulanto madaxda Puntland iyo madaxda Galmudug ee gobolka Mudug iyo magaalada Galkacyo? Insha Allah wax walba horta Alle xaggiis way ka fudud yihiin, laakiin waxaan rajaynayaa hadduu Alle idmo anigoo kaashanaya odayaal dhaqameedka magaalada Galkacyo iyo maamulada magaaladan hadda aan joogo in ay ii fudaan doonta labada maamulba Galmudug iyo Puntland labadaba inaan la kulmo oo arrimahaas aan kala hadlo hadday ii suurto gasho oo aan nasiibkaas yeesho. Haddii kale dee waxay noqonaysaa iskuday waxa ugu weyn aan wada soo ahay iskuday inaan tijaabo sameeyo in aan wax uun isku dayi karo. Marka rajaynayaa la xaggiisana ka rajaynayaa in uu guul ugu soo dhammaan doono insha Allah. Raggan maxkamadda la saaray oo go'aanka laga gaaray Puntland waxay sheegtay inaanay marna cafin doonin, waxay soo bandhigay muuqaallo iyagoo dambiyada lagu eedeeyay qiranaya. Maxaa weeye culayska ay ku leeyihiin aad raayso rag ku eedaysay inay dad dileen Axmed? Walaahi xasin, waa garan kartaa macnaha qirasho markii la dhahayo in qirashada kulli Soomaalida isku si uma naqana u malaynaya. Rag 8 bilood iyo ka badan la haystay oo weliba aad dareemi karto si loo wariyo waxaa tahay wax badan wax ka ogaan arrimaha bulshada iyo u kuurgalaa tahay. Marka qaabta ama ay kala kulmeen xabsiga tan kale waxaa rabaa inaan halkan ku daro ha noqoto dhinaca dowladda ha noqoto ama Puntland ama maamulada magaalada ama dhankan kale ha noqoto shabaab xataa ha noqoto maxbuuska ay soo qabtaan macnaha mar walba wuxuu ku hadlaa afkooda. Marka waxaa mar walba isweydiiyaaniga qofka maxbuuska ah qolada soo qabatay muxuu afkooda ugu hadlaa kulleyba meesha wax ku jira. Marka dib u raacdo waxaa jiray codadkii laga duubay gaar iska ila dhasha aniga Cabdiqadir wuxuu soconayaa si kelmo kooban oo sufanaya waxaa moodaa in la jarjaray oo habeenba qeyb laga qabtay oo kulleyba qof dadka muuqaalada sameeyo oo aad ay u fahmi karaan qeyb qeyb ayaa loo soo jiray dadkiisa xataa wuxuu ku kala jiraa marxalada kala duwan oo aad mararka qaar wuxuu ku jiraa meel buuqa mararka qaar wuxuu ku jiraa meel jawi gela mararka qaar waxaa waaye qofkii dhegeystay u kuurgalaya dareemi kara. Marka kulley go'aanka ama xukunka sidii maxkamadda Puntland waxaa ka weyn xuquuq Ilaahay lakiin rajadaydu aniga ahaan weli weynooshahay oo ma dhiman. Marka goorma ayay kugu dambeysay walaalka iyo adeerkaabaadi? Labadooda waxaa igu dambeysay xiriirkooda wuxuu uga go'ay 2020kii bishii 11aad. Inaad meel ku wada noolaataan goormay kugu dambeysay? Waxaa igu dambeysay 2000 iyo macnaha xamaray kasoo wada taxnaay dhammaantood waxaa igu dambeysay 2018kii. Weliba waxaa la yaab leh codadka oo qaar oo leeyahay qirashada oo waxay kirtigan waa laleeyahay waxaa ku jiro ayagu qaarkood sheeganaya 2009kii inay maxaa ku jiraa daakaday joogeen waxaa la xaqiiqa ah xilligaasna aniga magaalada Kisaa joogeen. Marka waxaa fahm waaya sanadaha ma qasdan ka qaldan waxba sama la jiro. Goorma ayay Galkacyo tageen oo ugu horreysa ma xasuusataa? 2018kii weligiisba markaas ugu horreysa labadaba markaas ugu horreysay waxay ka horreysay way tageen ma jirin 2009kii iyo 2011kii waxaa Muqdisho ka socday dagaaladii macnaha dawladda iyo Al-Shabaab waa xasuusataa xilliga oo Shabaab magaalada Muqdisho ay ka baxayeen 2011kii xilligaasna xilli ku dhow ay Galkacyo tageen ma jirin ayagana 2011kii ugu horreysay weliba dadka qaar laga soo qabanaya mararka qaar waxaa dareemaysaa wuxuu kuleeyahay mar wuxuu leeyahay waxaa laygu soo toobaray bal mar kale wuxuu leeyahay waxaa laygu soo toobaray Gulaley oo joogah ka tirsan. Marka Gulaley kasaasiyaan Soomaaliya qof walba uu yaqaano wuxuu ogaan karaa Gulaley inay ka tirsan tahay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha dhexe. Marka Gulaley wixii orto qorna dhahayo xagga ka qoran laakiin dadaalku waa lama maarmaan. Marka yaad la hadli lahayd oo baaq ama talo u jeedin lahayd? Waxaa horta si guud baaq ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto si gaara waxaan baaq ugu dirayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo
رئيس الوزراء مدني محمد حسين روبلي سيدو كل وحان باقو دريا مدني أحمد عبد كاريو قرقور وأحمد حوينة قل مدوب سيدو كل وحان باقو دريا أحمد حوينة بدلال مدني سيد عبد الله سيني سيدو كل وحان رباين على كان باق كبدلو بدلنياشا إذا ندى جارتعيو يقبل كريم سيدهان نظر معمول بدلال قل مدوب عليها روسي dareenkaas ugu jira oo xambaarsan waalidnimo iyo walaalnimada in waxa ku jiraa la fiilayo sababtoo ah ma aha qof dareenkaas uu wado waqtiyaas kasta qof arag naafka ah ama waxa ku jiraa awoodii degan magaalada magaalo sida kacay oo kala hadana intii intaas oo bilood xanuunsanayay qof walba oo dareen leh kulli wadareen karaa la yaqaan